بسم الله الرحمن الرحيم كلان وعن داوضا يالكسو دوادا واركي تلفشن كقران كسوماني لان وان ادين كسو تبين اينا حارونتي سمقالة دهار جيسا عروضي قناعسي امال مهم بكسو عطي مقالة دهار جيسا اياسي الرسمي لوسو قبا قبيي وزيرك وسارة دا دوليس دهوادا ايا قاديد كعيركا ايا كقيب غلاي حفلات مرتقا ذاه او لو سمي يحركي قبل كمرود تشيحوغا قيب غلاي تارتنكي عيارها قبل لذا دلقا حركي قبل كهودوغا قيب غلاي تارتنكي عيارها قبل لذا دلقا ايا حفلات مرتقا ذا وحلوغو سميي هوتش المنصور اما غلا دهار جيسا arwadi ganacsi ee ka socotay magaalada Hargeysa ayaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyay munaasabad lagu soo xiray arwadaasi oo lagu qabtay maalintii ugu dambeysay galankeedii dambe ayaa ka soo qayb galay wasiirada ganacsiga iyo kaloomeysiga iyo khayraadka badda Soomaaliland ganacsatadii qaybtii weyn ka geystay qabsoomidda arwada aqoon yahan Jamaal Cali Xuseen iyo dadweyne tiro badan oo ka soo qayb galay gabagabada arwadaasi waxaana goobtaasi qodobada kala duwan ka jiray mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliland Cabdirsaaq Khaliif Ibrahim ayaa hadalay dadku si weyn ugu bogeen halkaas ka yiri oo ah in ganacsada dalka wax ku soo kordhiyo loo sameyn doono cashuur dhaaf ah iyagoo ka duuliya dhiirigelinta ganacsiga iyo horumarka dalka halka wasiirka kaloomeysiguna uu rajeeyay Soomaaliland inay noqon doonto mid ganacsiga madaxa bannaan uu door weyn ka qaata bulsho badanna ay u shaqo tagi doonto sida wadamada horumaray wasiirka kaloomeysiga Cabdillaahi Jaamac Ismaan Galjire waxa uu aada u soo dhaweeyey sidii quruxda badneed ee loo soo diyaarshay carwadan ay ka soo qayb galeen shirkado tiro badan islamarkaana waxa uu sheegay inay tanina tusayso in jiilkii talada la wareegi lahaa oo karti iyo aqoonba leh ay soo baxeen oo uu ku tilmaamay inay yihiin dhalinyarada Soomaaliland munaasabadan oo dad badan hadal ka jeedinaya markii dhammaatay mid mid loo yeedhiyey shirkadihii gacanta weyn ka geystay oo sharafii lagu gudoonsiiyey dhanka kalena intii carwadu ay socotay waxaa barbar socday sahamin lagu sameynayo sida dadku ay u soo kala jiiteen sharaayigii adeegyada keenay carwadaasi taasoo ay ku guuleysatay carwada agabka guryaha ee Al-Nur Furniture kaalinta koowaad dhammaan kambaniyadii isugu yimi carwada oo ay ku mutasatay raalligelinta macaamiisha iyo adeega ay bixiso shirkadaha kale iyaguna helay waxaa ka mid ahaa Dollar Store oo GF Group oo iyadu heshay laba shahaado sharaf gabagabadiina carwada Golden Furniture oo ka mid ahay Dabasuta Group ayaa ku soo bandhigtay tartan ay u qabatay dadkii wax ka iibsaday oo shan qof ay heleen abaalmarino qiimahooda qaar ka mid ay taagnaayeen $1,000 lacagta Mareykanka ah sidoo kale tartamayaashii rasiidadooda loo soo saaray balse aan waxba ku guuleysan ay jaanis u siiyeen inay muddo 3 bilood ay u helayaan qiimo dhimis 25% carwadan oo ay kaga adeegan karaan carwadan ayaa ahayd mid ay si weyn isugu barteen sharaayiga ganacsiga dalka iyo kuwa ka yimid dalalka jaarka Jabuuti iyo Ethiopia wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka ciirka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane maxamuud xashi cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad martiqaad loogu sameeyey xulkii gobolka maroodi jeex uga qayb galay tartankii ciyaaraha gobollada dalka ee lagu qabtay magaalada Burco munaasabadan oo lagu qabtay hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada mudane maxamuud xashi cabdi agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha agaasimaha xafiiska samfalka madaxtooyada maareeyaha wadooyinka la taliyaha wasiirka ciyaaraha Soomaaliland iyo ciyaartooyga kooxda gobolka maroodi jeex wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada mudane maxamuud xashi cabdi oo isagu ka hadlay munaasabadaasi ayaa wuxuu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey maareeyaha shirkadda Sagal Jeed Cabdi Yuusuf oo sheegay inuu door ballaadhan ku lahaa abaabulka kooxdaana tee koobka gobollada Soomaaliland ee maroodi jeex
وعكلو شيغي اني تاي ميد مهم ان شعب دولت بلو ود تفاحيتو سيدي كور لوغو قاد لها ميد عياره وليهن دليردا دولت و هوغاميني مدن احمد محمد محمود سيلان يناي كو غوانت هاي هورن اي او بلان قادين ان كور لو قادي دونا عياره غوبلدا سوماليلاند gabagabadiina waxa wasiirku u hanbaliyay kooxda gobolka Morodo jeex ee koobka ku guuleysatay waxaanu aamanay dadweynaha magaalada Burco sidii sharafta lahayd ay u marti galiyeen koobkaasi waxaanu sidoo kale aamann u soo jeediyay televisionka qaranka Soomaaliland iyo televisionada gaarka loo leeyahay ee munaasabadaasi sida tooska ah u soo gudbinayay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland mudane Cabdullaahi Xuseen Cige oo isaguna munaasabadaasi wasiirka ka hor hadal ka soo jeeday ayaa waxa uu ka warramay ahamiyadda ciyaaraha gobolada Soomaaliland ee la qabtay ay u leeyihiin isagoo tusaale u soo qaatay isdhexgalka iyo isbarashada ciyaartooyga gobolada kala duwan dhexmartay kuna amaanay shirkadda Sagaljeed sida ay mar walba u garab taagan tahay dhinacyada isboortiga dhalinyarada xildhibaan Nacnac oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku amaanay kooxda Morodo jeex ciyaar wanaag ay ku soo bandhigtay intii lagu guda jiray ciyaaraha gobolada Soomaaliland agaasimaha sanfalka madaxtooyada Marwaamina Maxamuud iyo la taliyaha wasiirka ciyaaraha oo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa labaduba amaanay shirkadda Sagaljeed oo dhiirigelinaya kooxda Morodo jeex kooxdana ku amaanay guushii ay gaadheen tababaraha kooxda kubadda cagta ee Morodo jeex ayaa isagu u mahadceliyay shirkadda Sagaljeed oo uu sheegay inay door weyn ku lahaayeen niyad wanaagii ay ku soo hanteen dhammaan koobabkii la bixinayay iyadoo uu bixiyey buu yidhi dareeskii ay ku ciyaarayeen marayaha shirkadda ganacsiga ee Sagaljeed ayaa waxa uu tilmaamay doorkii ay ka qaateen ciyaaraha gobolada mid aan buurnayn sheegayna inay shirkaddu mar walba u heelan tahay inay ka qayb qaadato munaasabadaha kor loogu qaaday firfircoonida iyo isdhexgalka dhalinyarada munaasabadanina aanay ahayn markii ugu horreysay ay qaban doonaan waxaanu halkaasi kaga dhawaaqay lacag gaaraysa $1,800 oo wabaalgud uga dhigayo kooxda gobolka Morodo jeex waxa iyaguna halkaasi ka hadlay khubaro dhinaca ciyaaraha ah waxaanay tilmaameen baahida loo qabo in la helo garoomo qurux badan oo soo jiita indhaha dadka daawanaya ciyaarahaasi munaasabadan ayaa waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ee loo qabto iyadoo markaasi abaalgud lagu guddoonsiinayo looguna mahadinayo kooxda hanatay koobka gobolada Soomaaliland ee Morodo jeex xulkii gobolka hawd uga qayb galay tartankii ciyaaraha gobolada dalka ayaa xaflad martiqaada waxaa loogu sameeyey hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa shirkadda ganacsi ee Hersi ayaa casharaf ugu sameysay hotelka Mansoor ee magaalada Hargeysa naadiyadii kubadaha kala duwan ee gobolka hawd uga qayb galay tartanka ciyaaraha gobolada ee dhawaan lagu soo gabagabeeyay magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco xafladdaasi casha sharafta waxaa ka soo qayb galay wasiirro mudanayaal ka tirsan golayaasha baarlamaanka Salaadiin aqoonyahanno haween iyo kooxii kubadda cagta ee iyagu u safanayay gobolka Hawd Maxamed Cismaan Kulmiye oo ku hadlaya magaca shirkadda ganacsi ee RRC ayaa halkaasii ka hadlay waxaanu soo dhaweeyay dhamaama marti sharafta isagoo xusay inaanay ahayn markii uu horeeyay ee shirkadda RRC ay dhiirigelin iyo waliba soo dhaweeyba u sameeyso naadiyada kubadda kala duwan ee gobolka Hawd ee ay horeba intii ciyaarahaasi ay socdeen heliyo hooba ula garab taagnid maxamed cismaan kulmiye waxa uu intaas ku daray in ay shirkadiisu si weyn u dhiirigelinayso daayartay isboortiga isla markaana uu ku tirtirsinayo naadiga gobolka hawd inay halka ka sii wadaan guulihii ay gaareen gudoomiyaha guddiga qabanqaabada ciyaaraha ee gobolkaasi hawd maxamed axmed iyo tababarihii kooxda kubadda cagta ee gobolkaasi cabdiraxmaan saalax ayaa iyana waxay ka warrameen marxaladihii ay soo mareen iyo guulaha ay gaareen naadigu iyo sida ay ugu ammaanan yihiin cid kasta oo gacan ka siisayba Sultan Maxamed Sultan Cabdul Qadir iyo Sultan Umar Sultan Maxamed Sultan Faarax ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay iyagoo hambalyeeyay naadiga gobolka hawd isla markaana ku dhiirigeliyay inay halka ka sii wadaan oo ay ballan qaadeen in loo sameyn doono wixii dhiirigelin iyo tixgelinna ee ay mudan yihiin waxayna ku aamaneen dadaalka ay muujiyeen muddada ciyaaruhu ay ka socdeen gobolka Togdheer Cali Maxamed Saalax oo ku hadlaya magaca shirkadda Telesom xildhaan xildhibaan Axmed Maxamed Diiri iyo Nacnac iyo Shukri Xariir Ismaaciil ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen guud ahaan ba hadallo ku qotoma dhinaca isboortiga iyo dhiirigelintiisa iyo daayarta iyo sida loogu baahan yahay in loo helo garoomo iyo goobo ay ku sii wadaan dadaalkoodaba gabagabadii casharaftaasina waxaa ka hadlay wasiirada boosaha Axmed Xaashi Oday iyo wasiirka cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid waxaanay labada wasiirba ka taariikhayeen isboortiga iyo kaalmihii uu soo maray iyo qiimaha uu leeyahay iyo sida uu meesha uga saaro qoloqolada iyo balwadaha oo ay weliba si weyn u amaaneen ciyaartoygii kubadda ee ka qayb galay ciyaaraha gobolada ugana qayb galay gobolka Hawd oo ay si weyn
ugu bogaadiyeen guushii ay gaareen isla markaana u ballan qaadeen intii karaankooda ay in gacan lagu siin doono dufcadii 13-naad ee ciidanka booliska ayaa tababar loogu soo gabagabeeyay dugsiga tababarka lixle ee magaalada Madheera munaasabadda lagu qabtay dugsiga tababarka ee Madheera ayaa waxa ku qalin jibinayay dufcadii 13-naad ee ka qalin jibisa dugsigaasi tababarka ee Madheera munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen taliyaha ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha وغورين waxa ay taliyaha iyo wasiirka kuxigeenka arrimaha gudaha oo halkaas ay kaga qaateen salaad sharaf cutubyo kamid ah ciidankii qalin jibinayay taliyaha ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland General Maxamed Saqadi Dubbe oo halkaas ka hadlay ayaa ka warramay marxaladii kala duwan ee uu soo maray dugsiga tababarka ee Madheera iyo kaalinta ay kaga jirto horumarinta booliska Soomaaliland waxa kale oo ka warramay tayada booliska Soomaaliland ee haatan waxaanu sheegay inay marayaan meel aad u fiican iyagoo helay tababaro kala duwan oo dhinacyo badan isugu jira taliyaha ciidanka booliska General Maxamed Saqadi Dubbad waxa uu kula dardaarmay ciidankaasi ka qalin jabiyay dugsiga tababarka ee Madheera in ay u gutaan sida ugu wanaagsan waajibaadka ka saaran qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xilka ay u qaadeen ba isla markaana ummadooda ay ugu adeegeen sida ugu habboon waxa kale oo ku amaanay isla markaana uga mahadceliyay sida wanaagsan ay u guteen waajibaadka macallimiinta dugsiga tababarka ee Madheera wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyay ciidanka booliska horumarka isdaba jooga ah ee sameynayaan muddooyinka ugu dambeeyay isagoo uga mahadceliyay taliyaha sida garlaanta ee ciidanka ula daba joogo tababarada iyo kordhinta aqoonta waxa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah mas-uuliyiinta dugsiga tababarka ee Madheera afhayeenka madaxtooyada ayaa ka qayb galay kulanka aqoonyahanka uga socda magaalada Buurama warkaasi oo faahfaahsan waxay noo haysaa Hodan Abukar Xasan maanta ayaa hoteelka raisi ee magaalada Buurama lagu shaaciyay qodobadii ka soo baxay shirka aqoonyahanada awdal waxaana munaasabadaasi ka qayb galay afhayeenka madaxtooyada Cabdullaahi Daahir Cakuuse iyo maayarka magaalada Buurama Cabdiraxmaan Shidabile gudoomiyeyaasha jaamacadda Camuudiya Eelo kulankan oo ay jaamacadda Camuud soo qaban qaabisay ayaa muddo 2 maalmood ah aqoonyahanadu ku falanqeynayeen sidii nabadda iyo horumarka loogu wada shaqayn lahaa kulankaasi ayaa waxaa lagu magacaabay guddi ka kooban 5 xubnood oo kasoo tala bixisa magacaabista guddida horumarinta gobolka waxaa kaloo la isku raacay in jaamacadaha Buurama ku yaala laga sugayo kulamo lagu lafagurayo nabadda iyo horumarka kulankan maanta qodobadii ka soo baxay uu ku hor akhriyay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee jaamacadda Camuud Professor Cumar Cali Cabdillaahi isagoo arrimahanna ka hadlayay waxa uu yidhi madaxdii wacdanta in gorbajooga lagu dhiirigeliyo maalgashiga gobolka in la sameeyo biyo xireeno si loo qabto biyaha roobka sidoo kale in la xoojiyo xiriirka ganacsiga gobolku leeyahay dowladaha jaalka sida Ethiopia, Djibouti, Yemen in Buurama laga iibiyo dadyoga kale iyadoo la dhiirigelin la diyaarinayo film xoogeedyo ama documentary films in loo guntado isku xirka Buurama saylac gadaha waa in la sameeyo guddi horumarineed oo gobolku yeesho ugu dambeynta waa qodobada ugu muhiimsan oo ah in la sameeyo guddi horumarineed oo gobolku yeesho oo ka sameeyo kooxo dhalin iyo jaamacaduhu joogtaya kulamadan oo kale si kor loogu qaado wacyiga sidoo kale waxa isaguna hadala goobta shirku ka socday ka soo jeediyay gudoomiyaha jaamacadda Camuud Professor Salebaan Axmed Guuleed waxaanu halkaasi ka jeediyay in halkaasi laga sii anba qaado sidii looga dhabayn lahaa loona meel marin lahaa adkeynta nabadda iyo horumarka waxay iguna halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar oo ah sheekh beledka ee magaalada Buurama iyo gudoomiyaha jaamacadda Eelo Dr. Maxamuud Xuseen waxayna labadooduba soo jeediyeen hadallo hoga tusaaleynaya kuna wajahan horumarka iyo nabadda xajinteeda waxay isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buurama Cabdiraxmaan Shidabile oo isaguna khudbad taariikhiga ka soo jeediyey madashaasi ayaa waxa uu yidhi private sector-ka mise waxaynu raacaynaa nidaamka guddejisan guddiga horumarinta ee gobolkuna ku xusan afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland Cabdillaahi Daahir Cakuuse oo isaguna halkaasi ka hadlaya dardaarana ka soo jeediyey ayaa sheegay document iskari inaan dowladda dhexe gaarsiiyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waan gaarsiinayaa horta waan ka ballan qaaday marka waxaan ku rajo weynahay
mid kale dhaqan oo dabeecado ay leeyihiin way tahay gudidan oo kale waan hore huba cidda ugu horeysa kaalmo si doonta ay ku hawl gasho inay yihiin madaxweynaha madaxweynaha waana kulankii ugu horeeyay ee noociisan oo kala ee lagu qabtay gudaha magaalada Boorama odan caafi TV-ga qaranka Boorama mareeyaha cusub ee dekedda Barbara ayaa xilkiisa rasmi ah u la wareegay وكان وري مختار عبد الرحمن محمود او وركاسي نوغا سو ديراي مغالدا بربرا مريم عصوب يد كده مغالدا بربرا مر لا بادو سو مغاعبي مدحوينه جمهوريه الصومالي لان احمد محمد محمود سلايو ايا مانتا خيلكي كلي وريغي مريم وري يد كده مغالدا بربرا احمد يوسف ديرين مناسبه خيل وريجنتا او ساكا كدحداي حفيسك مريم هي يد كده مغالدا بربرا ايا وها كسو قيب غلي مسؤولين هادو تيرا بدلو ككليمي مغالدا بربرا يا عاصمه الصومالي لان هرغيسا وانا كميد اها مسؤولين تي كقيب غلي مناسبه داسي خيل وريجنتا قدوميها غوبل كساحل دوق دغمده بربرا يا دمان مسؤولينتا هيادها لامها دولته اي مغالدا بربرا يقولي بس ده كلام مسؤولين أي كم دعائين الأسماء تلفيشن كقرن كسومالي لان حلو بعمر صلاديون أو ضيال وحجرد أقول يهنا يقولي بس نكره تربضا وبيحدا في أي مدرسة أي كده عايزين مناسبة ده زي حلو رجين تو هاي الحديث كماري هاي دكت المجال ده ببرا مناسبة ده هاي مسي وين لو سواء قاسم السماء قاسين عيد كسي وين عيسين يين أي وها هاك عايزين هذا الكسر كذي قدومي ها قبل كسائل محمود علي سلباني يدق دمده ببرا عبد الله محمد علي aya waxa ay ka warrameen munaasabada diyaamiyada ay leedahay iyagoo halkaasina soo dhaweeyay maareeyaha oo soo beelay soo magacaabay dekedda magaalada Barbara sidoo kale halkaasii hadal la siiyay sabootina uga soo jeediyay maareeyaha hore ee dekedda magaalada Barbara isla markaasina ku amaanay muddo uu xilka hayay wax gabad iyo waliba karti dheeraada waxana ay halkaasii ay ugu duceeyay maareeyaha oo soo inilaahay xilka uu fududeeyo kama hadlay toona wayo wax qabti ayaa u badnaa Ahmed سعي أبا ينوش شقيس وشقينا كنتي واحد هسيا هو كنتي من البدال فرد بدل وبوفك مرك وشقينا بريدي كنت يقولنا لو حوم مغلا لليش حوم مغلا وحيابي سو مكا وروا كم بدها شغالي دكتا وأركاي أيو ديني ولف جيه ما أنت واحد شرك وين سوى شكرا فلان هكو وريتنا يا سيا الله شغيل كل مرة يجون تمام أسكسون كل حادثة معايا إنك أدام يقول ما رأي علي بعض الله ما يسوه بل يقول لك دوري سنعي أيام الأيام waxay soo wareysay sidoo kale halkaas ay ka hadlayso markaasina soo bandhigay waayadii kala duwanaa ee ay qabteen muddadii ay xirka hayeen oo iyadu ahayd sanad iyo lix bilood maareeyaha hore ee dekedda magaalada Barbara Ahmed Yusuf Diril waxaana uu ka waramay waxyaabo badan oo ay dekedda magaalada Barbara oo dhinaca horumarka oo ay ku talaabsatay intii waxa laga joogaa ninka sanad iyo arimaha tan bilood laga joogaa maalintii aan halkan xilka ku wareegay muddo aan isha toban bilowda waxaan isleeyahay wax badan oo dikad u baahnaa oo soo qabatay wax badan oo u baahan tahay inuu yarsan in la qabta lahan adeer soo kuma dhamaato oo kalbi qofka wada weeriyaada waana sunnah dowladnimo iyo mid binaadnimada in markasta binaadanku isbedelo ilaa qofka markuu dambaysa akhri loo bedelo isaga waxaana mas-uuliyiinta magaalada Barbara iyo shacabka ku dhaqan magaalada Barbara uu soo jeediyay mahadnaq aad u ballaaran isagoo sheegay in si fiican ay ula shaqeeyeen muddadii xilka hayay waxay isaguna sidoo kale halkaas ka hadlay maareeyaha cusub ee dekedda magaalada Barbara injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor ayaa wuxuu mahadnaq ballaaran u soo jeediyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu mahadnaqay inuu mar labaad ku soo celiyo xilka maareeynimada ee dekedda magaalada Barbara isagoo mas-uuliyiintana ka codsaday inay xilkaasi ay ugu diceeyaan sidoo kalena mahadnaq ballaaran u jeediyay maamulka hore ee dekedda magaalada Barbara oo xilkaasi kala wareegayay waxa ku faraxsanahay in dekedda Barbara mar dambe uu soo celiyo arka waxaa ugu mahadnaqay madaxweynaha iyo dowladda oo madaxweynahay oo dhan waxaan ballan qaadayaa in si daacadnimo ah oo ilaa halka ugu dambeysa aan la shaqeyno
أنت كلا خسها لي يا وحي كذي مركي مناسبة بس يا سينا بالجليا أوسو جب جبودي هنا يدك يا كوي عين استمر كاسينا أيد بقى مامين ماريها أوسو يدك ده ببر وصو مجابي إن شمر علي عمر محمد علي هور يجوا هالكاسية سلامتك كلا حلب سنة يدك كاسية شو الفرحان ويا بوري أوسو غي قال مناسبة بس هي المرتين تايا يجوا هالكاسية درين كده قاعد بري استمر كاسينا سوين أوسو دوي يي ماريها أوسو يدك ده مجال ده ببر إن شمر علي عمر محمد علي هور من أكرنا كذي مركي أسوق بالجمودي المناسبة ده سيا حلك كل كلا وريجي الماريا هوري دكذا مجالة بربرية ماريا عصبي أي حافز كجودة حسابات كدكذا مجالة بربرة وهاك زي كشيء دي أنت اللي يقول لي هي دكذا مجالة بربرة أوان ماريا كدرين حلو رجين تيسا وهان هالك زي صحافة يسوي يا استمر كاسين شير ترى يدكو قبتي مرها حافيز كحسابات كإذا كده ببرة اسمه أنت موينه وحنا كم ده هذا الذي يصير سواء كه الله يا دين تقول لي هاي إذا كده مجاله ببرة أو كتير ما بقول كهراء وحنا دين بلا ريا فكر كي لعجل دين كها الوضع بنعها لعجت أذك لعجت دين كه ونجت الحوي بقول يصير يطرم كم 009,000 وقول يسدير يتمنكم 009 يا سغال دولار وي سغال دولار وقول يسدير يتمنكم يا سغال دولار وي لعقت ونغا تغي دينتا لعق الصومالي شيلينغ اسكي وحوي 1 بليون 3,688,000 2,728,000 شيلينغ مناسبة داسي وحلك كله وريجا أي مريها عصب مرلا بعض المدحونين هاي جمهورية الصومالي لانو صم جعبي دكده مجال ده بربرة إنشنير علي عمر محمد علي حرهار أيام أنتو قصة جبجودي شو يا دوان أحسن ومختار عبد الرحمن محمودي إسماعيل agaasimaha macadka tababarka shaqaalaha dawladda ayaa tababar u soo gabagabeeyay 42 hablood oo ka kala socday hay'adaha dawladda oo uu tababar uga socday macadkaasi agaasimaha guud ee macadka tababarka shaqaalaha dawladda maxamed mixil boqore ayaa tababar u soo gabagabeeyay 42 hablood oo ka mid ah haweenka shaqaalaha ah ee dawladda u shaqeeya tababarkan oo ujeedadiisu ahayd kor u qaadista iyo tayeynta aqoonta haweenka dawladda u shaqeeya waxa muddadii uu socday haweenka lagu tababaray sidii ay ugu dadaali lahaayeen waxbarashada iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta bulshada agaasimaha guud ee maxadka tababarka shaqaalaha dawladda mudane maxamed mixil boqore oo hadalka jeediyay xiritaankii tababarka ayaa ka waramay ujeedada tababarkan iyo himilooyinka maxadka tababarka shaqaalaha dawladda waxaanu yiri asal kaba himilada macadku waxa weey in la gaaro meel shaqada dawladdu noqoto meel wanaagsan oo hab maamulka dawligu hagaago horta waxa weyn yani in han corruption la sameeyo musuqmaasuq la sameeyo gender ku baaras mudo wax walba halka loo saaro horta halka istaraatiijiyada loo maray marka waa shaqaalaha oo la kubciyo qoontooda iyo xirfadooda hay hawshan ku qabanaya qodob kale oo istaraatiijiyada muhiimka ah waxa weey in shaqaalaha haweenka ee xafiisyada ka shaqeeya la kubciyo aqoontooda ka qaybgalka hawlaha shaqaalaha nimo ee meesha haday maamul tahay haday xisaabaad tahay haday hoggaamin tahay haday karannimo tahay in kor loo qaado ma aha in wasiir ku rag u bato iminka dawladdan way fiican tahay saddex wasiir bay noogu jira oo jenderki wax wad yar mooda inaynu kor u qaado marka wax weyn himiladii wax weyn waa la nala yar qaatay marka taa laakiin haweeno hadda loo oran maayo wax weey kartidii waxa halka waxad ku gaareysiin kartidiina iyo aqoontiin halka la rabo agaasimaha kor waxa munaasabadaasi hadalka jeediyay agaasimo ku xigeenka maxadka tababarka shaqaalaha guuleed Cumar Saciid oo isagu tababarka bixinayay waxaanu xusay in tababarkan ujeedadiisu ahayd sidii loo kordhin lahaa aqoonta haweenka shaqaalaha ee dawladda u shaqeeya waxaanu xusay in loo baahan yahay in ay haweenku ku dadaalaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta bulshada waxaanu soo jeediyay ka qaybgalayaasha tababarkan in ay aqoonta ay kasbadeen ku dabaqaan shaqooyinkooda sidoo kale waxaa halkaasii hadalka jeedisay khadra Cali Cabdi oo kamid ah haweenkii tababarka dhameystay waxaana ay u mahadcelisay maxadka tababarka shaqaalaha dawladda iyadoo maxadka ka codsatay in
loogu dadaalo sidii loo kordhin lahaa aqoonta haweenka shaqaalaha isla markaana ay u heli lahaayeen tababaro intan ka badan حفلت شهادون لغو قدون سيئي حلكي قبل كسولوغا قيب غالي ترتان كي عيارها قبل لدى الدلكا ايا لغو قبطي هوتي الحمدي اما غالد الله سعانود وركاسي او فافاسان وحينو هيا وريا برقاد عمر احمدي waa saaka hotel hamdi magaalada saad ka qabsomay xaflad sheer saraal soo gaasmay oo soo dhawayn lagu sameeyay ciyaartoyii ka qayb galay koobka gobolada Soomaaliland ee ka dhacay xarunta gobolka Tandheere Bro xafladdaas oo ay si wada jir ah u soo gaasmeen jaamacadda Nugaal University Life SVO iyo Talasam warrenta waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Maxamed Maxamed Haaji Cali Jeena yare oo si ballaaran u soo dhaweeyay ciyaartoyiga iyo qabanqaabiyaasha xafladdaasi naal gaaskaal nimaayr ka magaalada Las Aamudan kaysa maxamuud haaji xuseen oo isaguna mahadnaq ballaarin soo jeediyay qayb galayaasha xafladdaasi waxayaguna halkaas ka hadlay xubnaha ka socda ururada SVO iyo Life waxa kale oo halkaas ka hadlay madaxa shirkadda Talasam ee magaalada Las Aanood oo ballanqaad u sameeyay ciyaartoyeen oo qaban doona koob heer gobol ah bilaha soo socda markii shalay la sheegay waxa la wada soo casmay halkan kaas waa mid garoon kaarunti fikirkii hal bilaabo xafladda aan dareen ugu qabanay kulho aniga ayaa soo jeedin toos iska ahaa oo isna ka dhanoo aragna iyo kubad dadka kubadda cas lagu qabtay kadib baatay qabanqaabada iyo diyaarinta xafladdan oo ay ka mid tahay jaamacadda Nugaal ururka dhalinyarada Life SVO anadaas shirkadaha iyo dhammaan ganacsatada magaalada Las Aanood oo ku soo dhoweynaya xubinta gobolka Sool sharaftii iyo karaamadii iyo abdoonintii fiicnayd ay ka soo heleen cayaarihii ka dhacay gobollada dalka sidoo kale waxaan ambalyo dhalinyartu idiin soo dhoweysay sida maamulku idiin soo dhoweeyey sida degmadada idinku kacday niyar iyo niyinba sidaas daraaddeed waxaad arkeyseen xiliyada ciyaaruhu socdeen iduhu kubadad ka howlameydeen laakiin dadku tifiyaday idin kala socdeen waxaan u mahadnaqayaa shirkadihii adduunka haddeerto dee aad iyo aad aragteen tifiya gaar u leeyahay wuxuu leeyahay nidaamyo gaara maamulo gaar u leeyahay aad iyo aad buu fiicanyahay marka waxaan leeyahay waxay naga dhiiran inaynu fardo keeno la tartansiiyo inaynu keeno awr la tartansiiyo inaynu keeno muxuu ahaa waxyaala fara badan iskuwadiga ka mid yihiin in qaybtii hablaha la sameeyo qaybtii basketballka la sameeyo marka waxaan leeyahay mid baa la kala dardaarmaya hal mid baa la kala dardaarmaya hadda midda dhugu yeesha warjoogina kayso midda dhugu yeesha midda dhugu yeesha inkastoo jecelay baalka qaadka iska daayay war baalka qaadka iska raaday baalkaasi digadiina ka dhigayaa oo waxa weeye cuntihiina iyo maskaxdiina iyo dhabarkiina iyo orodkiina iyo socodkiina iyo meel walba digadiina ka dhigayaa gabagabada xafladdaas ayaa gudoomiyaha gobolka Sool uu gudoonsiiyey ashaadin sharaf iyo lagu maamuusayo ciyaartooyga waa gudoomiye madaxweyne waa gudoomiye waxa ku xiga waxa weeye madaxweynuhu marka la hordhigo isagoo qalbka saa u dhufta wasiirka arrimaha gudaha gudoomiye garoonka marka dhismihiisa baa la bilaabaya waa garoon weyn oo laba boqol oo kun oo doolar ay gelayso taana way ku shaareynayaa Nugaal University SVO Life iyo shirkadda Talasam waa barqad Cumar Axmed TV-ga qaranka madaxa fayadhowrka wasaaradda caafimaadka ayaa ku xog bixiyay ololaha ay ka fuliyeen qayb ka mid ah caasimadda Hargeysa madaxa fayadhowrka gobolka Maroodi Jeexi wasaaradda caafimaadka ayaa waxa uu kormeer ku maray qaar ka mid ah meheradaha iyo hoteelada magaalada Hargeysa iyo goobaha ay qashinka ku daadiyaan hoteeladu waxaana ujeedada socdaalkaasi ay la xiriirtay hubinta agabka ay ku shaqeeyaan iyo goobaha ay qashinkooda ku daadiyaan waxaana kormeerkan uu ka dambeeyay iyadoo la fulinayo go'aamadii ka soo baxay gudigii heer qaran ee madaxweynuhu uu saaray una magacaabay koruqaadida bilicda iyo fayadhowrka caasimadda Hargeysa madaxa fayadhowrka gobolka Maroodi Jeexi wasaaradda caafimaadka Cabdiwahaab Cabdi Nakuma waxa uu uga digay dadka aan iyagu basrin qashinkooda in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono haddii ay basrin waayaan isagoo geesta kalena meheradaha isticmaala
weelka aan wanaagsanayn ugu baaqay in ay bedelaan hadii kale talaabo laga qaadi doono. 300 oo arday oo dhameystay tababarka farsamada gacanta ayaa waxa shahaadooyinkoodi lagu gudoonsiiyay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin tiro badan oo hormood ka yahay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada agaasimaha waxbarashada dadban ee wasaaraddaasi mas'uuliyiinta dugsiyada farsamada gacanta ee Hargeysa Technical Institute iyo GAFO madaxda hay'adaha NRC iyo dadweyne aad u tiro badan kuwaasi oo dhammaantoodba ka qayb galay munaasabadan qalinjabinta ah ay ku qalinjabinayaan in ka badan 300 oo arday oo wax ka bartay dugsiyada farsamada gacanta ardaydan oo muddo 10 bilood soo baranayay farsamada gacanta ayaa soo dhameystay xirfado kala duwan oo isugu jira dawaarka dhismaha nijaarada iyo sidoo oo kale farsamooyinka gacanta ee lagu xoogsaday luqadaha af Soomaaliga iyo Ingiriisiga agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada maxamed xasan raage ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa xusay kaalinta ay waxbarashada dadbani ka qaadato horumarinta waxbarashada isla markaana ay tahay waax ballaadhan oo ka mid a wasaaradda waxbarashada markastana wasaaradda waxbarashadu u heelan tahay inay kaalin mugle ka qaadato dhiirigelinta iyo koruqaadka farsamada gacanta iyo xirfadaha kala duwan ee waxbarasho axmed cumar xirsi ilaahi ciise cawaale ayaa iyaguna xusay in waxbarashada dadban iyo xirfadaha koruqaadka waxbarasho ee dadka ay siinayeen ay yihiin kuwa waxtar u leh dhinaca koruqaadka waxbarasho ee bulshada islamarkaasina ay dadaal dheer soo muujiyeen muddada 10 bilood ah ay ardaydani wax soo baranaysay agaasimaha xafiiska waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada xuseen daarood ayaa tilmaamay kaalinta iyo sooyaalka taariikheeda dugsiyada farsamada gacantu ay ka soo qaateen wasaaradda waxbarashada isaga oo xusay in wakhti ka mid ah wakhtiyada waxbarashada ee somalilan soo martay ay guud ahaanba lahayd somalilan 3 dugsi oo keliya oo farsamada gacanta ah kuwaasi oo si weyn looga faa'iidaystay looguna najaxay madaxa xafiiska Hargeysa ee hay'adda NRC Shukri Ibrahim oo iyadu maal gelisa xarumahan farsamo ee dugsiyada waxbarashada ayaa tilmaamtay inay ku faraxsan tahay inay qalin jabiyaan dufcaddii afraad ee dugsiyadaasi ka qalin jabisa isla markaasina ay waxbarashada dadbani tahay mid kaalin la xaadlee ka qaadata horumarka waxbarashada gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydaasi dhammaysatay farsamada gacanta Suldaan Aadan Maxamed Maxamed oo ka mid noqday salaadinta Soomaaliland ayaa dhawaan waxaa lagu caleemay saaray xaflad loogu sameeyay deegaanka Abaarso Xafladda caleemay saarka suldaanka cusub oo ay ka qayb galeen salaadin uqaal wax garad kala duwan xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka siyaasiin iyo dadweyne tir badan waxaa loo agaasimay hannaanka dhaqan ee hidaahan loo caleemay saaro salaadinta سلطان حسن سلطان عبد الله سلطان عبد الرحمن او ka hadlay caleemasaanka suldaanka cusub ayaa ka waramay madax dhaqameedka iyo halka ay kaga jiraan bulshada iyo doorka ay ku leeyihiin nabadgelyada waxaana Ilaahay uga baryay in uu u fududeeyo xilka loo igmaday سلطان محمود سعيد محمد او سلطان او ah deegaanka uu ka soo jeedo suldaanka la caleemasaaray ayaa sheegay in aanu ahayn سلطان laga daba keenay balse uu u yimid talo loo dhama hawshuna ay ka dhaxayso wuxuuna u duceeyay suldaanka cusub ee la caleemay saaray suldaan aadan maxamed maxamed suldaan yusuf maxamed xiray suldaan ibraahim jaamaca سمتر سلطان داكر سلطان احمد داهر جراد عبد العزيز محمد غنبي iyo بقره علي حسين ayaa guud ahaan ba madax dhaqameedkani waxay si faahfaahsan uga hadleen doorka madax dhaqameedka ee horumarka bulshada iyo nabadgelyada iyagoo Ilaahay uga baryay suldaanka cusub ee la caleemay saaray suldaan aadam maxamed maxamed in uu u fududeeyo xilka loo igmaday waxaa iyaguna halkaas ka hadlay gudoomiyaha xisbiga uu ciidan jeneraal Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha urur siyaasadeedka dalsan Ismaaciil Aadan Cismaan iyo maarxigeenka caasimada Maxamed Cabdullaahi suldaanka cusub ee la caleemay saaray suldaan Aadan Maxamed Maxamed hadal uu isna halkaas ka jeediyay ayaa ugu duceeyay dadkii ka soo qayb galay munaasabadaasi caleemay saarkiisa waxaana Ilaahay ka baryay in uu u fududeeyo xilkaasi loo igmaday
maamulka dawladda hoose ee Hargeysa ayaa uga digay dadka xoolahooda ku soo dhixdaya magaalada. Dawladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ololihii ugu horeeyay ku ururinayso xoolaha lagu soo dayay magaalada dhexdeeda ka fulisay magaalada Hargeysa. Ololahan oo lagu ururiyay lo' tiro badan ayaa waxa ay ka dambeysay talaabadan iyadoo la fulinayo guddiga heer qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu xil saaray nadaafadda iyo bilicda caasimadda. Iyadoo arrintaasi la fulinayo ayaa ololahan iyo kuwo kale oo dawladda hoose damacday in ay kor ugu qaado bilicda iyo nadaafadda caasimadda ayay ka fulinaysaa magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Injineer Xuseen Maxamed Shaciir iyo xogeyaha dawladda hoose, waxaana labadooduba ka warrameen sida ay ugu go'antahay dawladda hoose fulinta howlahaasi iyo olayaashaasi ay ku urinayso xoolaha. waxaanay dadweynaha uga digeen inaanay xoolahooda kusoo dayn magaalada, isla markaana waxay ku codsadeen in dadkii xoolaha silaha ay kusoo doontaan muddo saddex maalmooda. Wixii intaasi ka dambeeya, ciddii u imeen wada xoolahoodana waxay sheegeen in loo qaybin doono cusbitaalada maskaxda iyo maxabiista jeelasha ku jirta xoolahaasi. waxaanay maayarka caasimadda Hargeysa iyo xogeyuhu kormeer kusoo mareen goobta lagu hayo xoolahaasi ee boonka dawladda hoose ee magaalada Hargeysa, waxaana ay sheegeen in xoolahani loo fidiyo daaq iyo weliba biyo, isla markaana xanaanooyin kale ay dawladda hoose ugu talagashay in halkaasi ay ku siiso xoolaha inta ay ku hayaan. Dood cilmiyeed ku saabsan caafimaadka iyo kolokorinta caruurta ayaa ka furmay magaalada Hargeysa. munaasabadan oo ahay dood cilmiyeed ay soo qabanqaadisay wasaaradda diinta iyo awqaaftu, waxaa munaasabadii ahay fulitaanka kasoo qayb galay agaasimaha shareecada islaamka ee wasaaradda diinta iyo awqaafta sheekh axmed dembiil. waxaana uu sheekhu halkaasi hadal kooban uu kasoo jeediyey sheegay in mowduucan laga hadlaya uu yahay mowduuc diiniya, sidaasi daraaddeed culimmada xil gaar ahi ka saaran yahay mar haddii waxa laga hadlaya uu yahay mowduuc diiniya. waxaana waajiba ayaa uu yidhi sheekhu in culimmadu diintu inay iyagu faafiyaan mowduucaasi oo masaajidada, idaacadaha iyo meelaha laysugu yimaadaba ay ka faafiyaan. waxaanu sheekhu intaasi ku daray in nuujinta ay maanta ay ka hadlayno uu ilaahay sheegay rasuulkeena nasu banaana uu sheegay 1432 sannadood ka hor. waxaana ilaahay qur-aankiisa kariimka ah ku sheegay ayaa uu yidhi sheekhu in caruurta 2 sannadood la nuujiyo. sheekh axmed dembiil waxa uu xusay sheekhu inay waajib tahay in aynu ilaahay raacno awaamiirta wayna faray, isla markaana loo baahan yahay ilanala gudboon tahay culimmo ahaan inaynu qayb libaax ka qaadanno mowduucan oo kale. waxaa kale oo isna halkaasi ka hadlay sheekh ismaaciil cabdi hurre, waxaanu sharax dheer ka bixiyey sida dalalka reer galbeed iyo kuwa aan islaamka ahayni ay kontrool u saaraan tarantii dadkooda oo ay gaadheen heer ay xadidaan dabadeedna ay yaraato tarankii. sheekh ismaaciil waxa uu intaa raaciyey in islaamku uu dhiirigeliyey guurka axaadiista rasuulkeenna suban calayhi salaatu wasalaamna ay ku xusan tahay sida uu islaamku u dhiirigeliyey guurka. waxaa kale oo sheekhu xusay in islaamku inoo jideeyey inaynu ubadka la nidaamino oo la kala koriyo. waxaanu tusaale u soo qaatay dhaqankeennii hore uu tilmaamay inaanay jirin caruur isku wada nuug ah. naaskuna waxa uu sheegay in naaska oo la nuujiya uu yahay takeliya ee lagu kala korin karo caruurta. waxaa kaloo halkaasi ka hadlay dhaktar deeq siciid iyo doctor xasan oo labaduba ka warramay faa'iidada ay u leedahay naas nuujintu hooyada iyo dhallaanka. kulan lagaga hadlayay ka faa'iidaysiga tamarta cadceedda ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. munaasabadan oo lagu soo bandhigay qalab kala duwan oo ku shaqeeya ilayska qoraxda, waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo iyo dhalinyaro. qalabkan ay soo bandhigtay shirkad wadaniya oo la yidhaahdo Gulis ayaa ugu horeyn maareeyaha shirkadaasi Sayid Cali Axmed Cabdi waxa uu sharax dheer ka bixiyey faa'iidada qalabkan ku shaqeynaya cadceedda. waxaanu sheegay qalabkan in bulshada iyo deegaankaba uu u fiican yahay, isla markaana wacyigelin bulshada ay ka siin doonaan isticmaalkeeda qalabkan, kaasi oo ay u sheegay inuu yahay mid faa'iido weyn u leh dhinaca cunto karinta, leydhka, keebilada iyo adeegyada kale ee looga faa'iideysto cadceedda iyo dabka. waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay madax ka socotay wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ku ammaanay shirkaddan waxqabadka ay soo bandhigtay.
أقوني سويدار سكو سابسان وحكا قبشادة قدنين كفرعوني غا أيا كفر ما هوتل دالحيس إيه مغالا ذهر قيسا أقوني سويدار سيغانا سعان دونا مدو لبا عشاء إسلامار كانا لقاها دي دونا دي باتدا وقبدها كوها يو قدنين كفرعوني غا أقوني سويدار سيغانا وحكا سو قيب غالي فروتان كيسي هاوين كا ككال سعودة قبلة مولو تشيح توق دير صاحلية أوضل وحانا وقوهلين هالكاسي كهذا شيء قدوميها أورو كاودان إقاها إن نفس وقاسو تشامع قوليد وكاوران تيو تيدادة تابركان يفايدادة أولي هاي هاوين كينا وحانا يؤسو تيدي سي بلشادر هير سمال لانهين لغا وضا قيبقا توه دبر قوين تيو قدين كفرعوني إقاها وآه دقن آني أقلين دين تا إسلام كو waxaan ay ku boorisay ka qayb galayaasha aqoon suudaarsiga siinay bulshada inteeda kale u gudbiyaan durusta ay ka barteen halkan sidoo kale waxa halkaasii ka hadashay hooyo Aamina Cismaan Buuri oo kamid ah haweenka iyagoo ku shaqeysta gudniinka fircooniga ah waxaanay sheegtay inay caadadaasi ahayd mid aan habooneyn diin ahaan isla markaana ay haatan faraha ka qaaday waxaanay faafayeen ka bixisay dhibaatooyinka ay haweenku ka dhaxlaan gudniinka fircooniga iyadoo kala dardaarantay waalidiinta inaanay ubadkooda dhaawac u horseedin xafada aadan saleeban oo kamid magaalada burco isla markaasina ay degan yihiin dad danyar ah ayaa la gaarsiiyay kalmo kala duwan warkaasi waxa magaalada burco nooga soo diray wariye Cabdisattar Cabdullaahi Cabdi hay'adaha wadaniga ah ee Kabaal iyo waliba amal ayaa maanta kaalmo ballaaran gaarsiiyay 420 qoys oo ku dhaqan xafada aadan saleeban ee gudaha magaalada Burco taasi oo ay ku dhaqan yihiin dad barakacayaal oo danyar ah way dhawaan soo barakiciyeen abaarihii ballaarnaa ku soo noqnoqday gobolka Togdha kaalmadan maanta ayaa hay'adaha wadaniga ah ee amal iyo kabaal ay gaarsiiyeen xafadaasi aadan saleeban ayaa waxa ay ka koobnayd bariis baasto saliid iyo waliba sharab sidoo kalena waxaa la socday kaalmadan dhar iyo waliba buskud iyo biyo gudoomiyaha hay'adda wadaniga ah ee amal master cusmaan sheekh cabdi ayaa halkaasi waxa uu ka tilmaamay inay tahay kaalmadani mid ay ugu talagaleen in ay ku kobciyaan nolosha dadka danyarta ee ku dhaqan xafada aadan saleeban ee gudaha magaalada burco kaalmadan oo ka timid buuri hay'ad laga leeyahay wadanka talyaaniga oo ay fadhigeedu yahay magaalada Roma oo lagu magacaabo Humanitarian Italian Group taas oo qayb ka qaadatay buuri daryeelka dadka danyarta gudoomiyahan hay'adda wadaniga ah ee amal waxa kale oo tilmaamay inta badan hay'adooda wadaniga ah ee amal ay ka shaqeyso caawimooyinka bani'aadanimo ee loo fidinayo dadka danyarta ah ee reer Soomaaliland gudoomiyaha xaafadda Siyaadan Saleeban Muqtar Axmed ayaa isaguna waxa uu mahad celiyay hay'adahan amal iyo kabaal oo iyagu iska kaashanay fulinta iyo qaybinta raashinka mucaawimada waxaana uu tilmaamay inta badan hay'adaha wadaniga ah ay kaalin muuqata ka qaataan daryeelka iyo xasuusta dadka danyarta iyo waliba ka warhaynta xaafadaha ay ku dhaqan yihiin dadka danyarta ah ee gudaha magaalada Burco taasi oo si ballaaran uga mahad celiyay gudoomiyahan isagoo kana codsaday hay'adaha wadaniga iyo kuwa caalamiga ah inay si wadan dadaalkooda ku aadan quudinta iyo daryeelka dadka barakacayaasha hay'adaha wadaniga ah ee Kabaal iyo waliba Amal ayaa waxa ay dhowrkii cisho ugu dambeeyay ka wadan gudaha magaalada Burco kaalmooyin kala duwan oo ay u fidinayaan cusbitaalada hooyada iyo dhallaanka ee ku yaala xaafadaha Koosaar Aadan Saleeban iyo waliba Yirowe manaha markii ugu horeysay kaalmooyin noocan oo kale ay ka qaybiyaan gudaha magaalada Burco waa Cabdisattar Sabri telefishinka qaranka Soomaaliland daawadayaal waxa intaasi inoogu ega warkii telefishinka qaranka Soomaaliland oo aan idinka soo tabinaya xaruntiisa magaalada Hargeysa tan iyo kulan dambe waxaan dhinacayga idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat